سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يالكسود وادا حقه وقدم بيه عالمك واقبتي سدحات برامجة ذي نمانتا ونهبين اي تلادسو قليسو لبي يلاباتنك بيشة الضباد جولاي لبادكون أفر يلاباتنك برامجكن قضبا انتو ضبادن تابان يمرينك قزة يسيقود عالمك غارهان دورشوينك دل كمرايكن كأيان يدين كله وداي دهنا أيو صابر واسحب تنا كمن نقو سبسكرايب تي سر هديه دقو عصب تاعي وري هديه دي لتشوك تنا أد بدو ما حسن تهاي مقال كداونا إيش اسحب تا دل وداق لايك تنا هكي لابن وحن كوب بلابي يا قطب دن كاسية مرايكن ككي إيمان يو هويني إذا أجاسمة هكا هيدا سكرت سافيس لي رهدو مرايكن كأقابل سن أمان كمضحدة إيو مرتدة دلك مرايكن كتكتو اي مضحدة اي وحا لغو عدادين اي مالميه لصودة في اي سعزيشو هويني دو وحا لغو عدادة كيبلي تشيتل صوبت لغو عدادين اي اي سعزيشانا واسكو ديجي دل اي وكبت بادي دونالد ترام اي انها يدو اي هقامين اي سو اي كهرتي ويدي قرشاهاز هويني دين مركمان توحي هورتكتي اقلكو كونغريس كمرايكن كا وحينا شاكتي ان ايادة ايهايد ديادة اي كو قول درستين او اي قيران ايسو ان اي كوهر تيجي وايين اسكو ديگاز ديل اي دونالد ترام سدحي يطبانكي بيشان جولاي لبادا كون افر يلا باعتانكا حلي او اولاد دورشكا قيب جيليي ان كيمبالي تشيتل ايا وحي لادا هاي ان وحا مسؤوليات انغا ساران انان الالي نو هقامياشا دالكينا هسا أهاتي وحي دعي سدح إيو طبانكي بيشن واميد مسؤوليات ديدا أن آنيغا دوشا ساران أيو وليبا سيبو إحدا أيان آنيغا دوشا أو ساران أيا وحي دعي مركلانا مدعي دونان تشيتل أيا ساحب يال وحي وجهي سي عدادي ساهين إيزا عزيشو غارهان حزبيغا جمهوريغا أو دونالد ترام أو كترسيني هاي وحي نشيغين إن إيسا نشرين صواب أي حلكان أسي هايدو مربه دي أي كوغول درايساتين أي كوهر تكتو isku deegi dil Donald Trump oo horey madaxweyne u soo noqday haddana ololaha doorashada ama doonayaa in mar kale dib loo doorto in haweeneydan mar ay Congress ka hadlaysay ayaa waxay sheegtay oo ay dhawr jeer ku celcelisay in wixii dhacay mas'uuliyadda iyagu ay qaadanayaan mar kale tana aanay dhici doonin haddana ay sare u qaadeen amaanka iyo ilaalada in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump mar kale u sharaxan xilka إن مدحينها وهجاك مركن أرمها قزة أيان دون يا وحبيه وجود بيين عن ذن لو ذا وجرهان قد بض صوص عضو وحي كسابسين هول قلوا مانتا رفح يو خانيون إسكداعي يسيدا إن حماس أي هول قلا ذا هالكاس أجسميين القسام قرب كميليتري أي ردقاق إسكعابنتها أي حماس أي وحي شيئين إن لبه هول قل أي مانت فليين howlgalkii ugu horeeyay waxa ay ku burburiyeen ama ay ku bartilmaameedsadeen gaariga tayga ama shabeelka la yiraahdo oo ay ciidanka Israa'iil isticmaalaan saddex taangi oo noocooda Merkava u yahay iyo laba baabuur oo nooca bulldozer ka loo yaqaan waxayna ku bartilmaameedsadeen Aliyasin 105 gantaalka la yiraahdo ee wacdaraha ka sameeyay إن جذها مرين كقزة تانية إنتي دجال كوه بلودي. مقالة إصابة دجان حماس أيها سيدو كلا وحكو شيئا يجو جرب كهليو القدس جرب كميليتري إسلامي جهاد إن ورر كلا يكفلين حرادة شبورة ليرهدو أو كتالا مرين كرفح. أما إن مجال هذا الرفح. سرايا القدس يا القسام إنت بدن مرمر أما مرمر قارو حي سميان هولجل وذجرة وقدم بين يكسب بندجان muqaalada kaasi waa dhankaasi ya rafax qayb kamida howlgalka ka dhacay dhinaca kale to in isla alqasam garabka military ee dhaqaaq iska caabinta ay xamaas waxay sheegeen howlgalka inay ka sameeyeen magaalada Khan Yunis iyo qayb kale oo ku taala marinka rafax tusaale ahaan alqasam waxay yiraahdeen ama alqasam waxay yiraahdeen in gantaalka Aliyasin 105 inay ku bartilmaameedsadeen taangiye kale iyo baabuurta bulldozerka oo yaalay ama ku sugnaa xaafada Shawaz oo dhacda bariga marinka Qaza
دنك الرفح نمرك الهديان الله بنو إن حافظ إن جريو كويا ليه ما اسميه الكويا ليه حافظها الفرقان إيو تل السلطان أو قلبات كمرنك الرفحة أو مرنك قزاء أي القسام كفولين ويرر كلا أو أي كبرت الماميسادين إذا ما يهود أو هالكاس يكسونا غارهان لبداس اسمو إيان هاد كسو هالي القسام يوم مركلة حدنا إن سرايا القدس أو إسكاشانا يو وحا إي بمبانو إن كويررين إذا ما كسونا باريغا مرنك الرفح غارهان كريم أبو سليم حد كليرا هذا أو أحد كسدح جيسود كأه أو دحيو فلسطين مصر يقول كإسرائيليين تو أي حوج كهستان أنت هسه كليا معهن وير كلو حوك دعي وقوي بري حافظة البريج ليرا هذا أو مرن كقزة إسنكويا لا دمان دعدو يمكن إن إلا يتبن أسكري أو إسرائيلية أي كده وعمي dimashana lama sheegin inkastoo 10 kaas xitaa Israa'iil ay sheegatay taasoo macnaheedu yahay hadii Israa'iil ba 10 ay sheegato laba ku dhufo taasoo macnaheedu yahay ilaa 20 qasaare kala duwan inuu soo gaaray howlgaladaas ayaa maanta qasa gaar ahaan Rafah iyo Khan Yunis ka dhacay arin kale ayaa jirta marka oo dhankaasi iyo daanta galbeed laga soo wareenayo daanta galbeed waa ogtiin waxa ka socdo إسرائيل waxay isku dayaysaa dhulkaas in qayb kamida ay mar kale xoog kula wareegto hadda falastiiniyiin ayaa meelo qaar degane in ay falastiiniyiintaas kala wareegto oo ay ku deegaameeyso macnaha ay dejiso dad yahuuda in Hamas markaa waxay leeyihiin waxaan la soo baxnay teknoolojiyad cusub oo daanta galbeed ah teknoolojiyadaasina waxay tahay in gudaha daanta galbeed lagu farsameeyo bambaanooyin meel fog laga hagaayo ama miiro meel fog laga hagaayo arintan waa u faa'iido way u daanta galbeed inta badan kama jirin ee bambaanooyin iyo hub tiro badan oo ay Hamas haystaan oo ay ku bartilmaameedsan karaan oo ay ku bartilmaameedsan karaan ciidamada Israa'iil marka ay rabaan howlgalada ka fulinayo daanta galbeed hadda haday helaan marka miinooyinka meelaha fog laga hago iyo bambaanooyin kuwaas oo haddana lagu farsameeyo gudaha daanta galbeed waxa qasa ka socda wax la mid ah ayaa ka dhici doona dhankaasi iyo daanta galbeed maanta ayaa ugu horeeyay oo weerarkii ama howlgalkii ugu horeeyay Hamas ay halkaasii ka sameeyeen tusaale ahaan afeen oo hadlay in al-Qassam oo dhanka daanta galbeed ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo 4 askari ay ku dhaawacmeen howlgal iyo weerar ay ka fuliyeen Hermesh deegaan la yiraahdo oo yahuuda ay degan yihiin sidoo kale weerar kale oo ka dhacay tuulada Ramin oo isla daanta galbeed ah ayay ku bartilmaameedsadeen ilaa iyo 3 qof oo yahuud ah oo halkaas lagu deegaamiyay halka weerarka saddexaadna uu ka dhacay xaafad la yiraahdo Canab oo iyadana ku taala isla daanta galbeed inkastoo aan la sheegin qasaaraha weerarka saddexaad uu dhaliyay marka waa 3 howlgal oo maanta dhacay waana markii ugu horeeyay la dhigi kara daanta galbeed in howlgalo noocan oo kale ta ahay ka dhacaan waayo waa meel sida hore aan u soo sheegay ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan markasta howlgalo ay ka sameeyaan howlgaladaas oo ku saabsan baaritaano hub iyo saad military oo halkaas si qarsoodi ah lagu soo galiyo in dagaalyahanno badan oo al-Qassam halkaas ma joogaan oo howlgal ka bilaabi karo hadda laakiin teknoolojiyadan cusub sida falanqeyaashu leeyihiin in isbeddel weyn ama wuxuu bedeli doonaa wajiga dagaal ee daanta galbeed wahagag in qabihii dambe ayaa saaxiibyal ku sii saqeyna markan dhinacan iska dhigno wararkaas la xeyra marinka qasay iyo akhbaraad kale aan idin la wadaago oo caalamka in ku saabsan maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka waxay ka dhigan yihiin awoodda ugu sareysa ee quwadaha awoodda badda iyo sidoo kale awoodda guud ahaan ee ciidamada dalka Mareykanka ayaa liiska ugu sareeya ku jira wuxuu leeyahay 11 maraakiib oo ah kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka Shiinuhu wuxuu ku hoolan yahay sidii oo markabkiisii 4aad oo xoojin ah uu u sameyn lahaa kaas oo lagu xoojinayo maraakiibta 3da xambaar waa maraakiibta 3da ee xambaara diyaaradaha dagaalka Ingiriiska wuxuu haystaa 2 markab halka Ruushka, Faransiiska iyo Talyaaniga ay haystaan min hal markab oo ah noocyada diyaaradaha xambaari karaya ama diyaaradaha ku soo duldegi karaya
sidoo kale dawladda Turkiga, Hindiya, Pakistan iyo dawladda kale ayaa ka shaqeynaya sidii ay u ballaarin lahaayeen awooddooda dhanka ciidanka badda. Markabka Turkiga ee TC Anadolu ee xambaara diyaaradaha dagaalka aadkana ugu naqshada ee kishiinaha ee wuxuu shaqada soo galay Abriil 2023, wuxuu noqday markabkii ugu horreeyay ee qaada diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca. Markabkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay kii ugu horreeyay ee u yeesha Turkiga, sidoo kale wuxuu sare u qaadi doonaa awoodda ciidanka badda ee dawladda Turkiga iyo inay ka shaqeeyaan awooddooda dhanka badda iyo howlaha sahminta. Wuxuu Turkiga ka dhigi doonaa mid ka mid a waddamada farakutiriska ee leh maraakiibta lagu farsameeyo gudaha dalkooda sida majaladda Insira Business ee daabacday, waana markab xambaarayo diyaaradaha dagaalka. Haddaba maxaan ka ognahay markabka Turkiga ee diyaaradaha dagaalka xambaara? Markabkan waxa uu awood u leeyahay inuu qaado ilaa iyo 50 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa aan duuliyo lahayn, waxaana xawaarihiisu uu gaari karayaa ilaa iyo 25. Waa mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dherirkiisa uu aad u dheer yahay. Ballaciisu waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 105 mitir, dherirkiisana ilaa iyo 757 mitir. Culayskiisu wuxuu dhan yahay 72,436 tan, sidoo kale wuxuu jari karayaa masaafo dhan ilaa iyo 9,000 oo nyutrikaal ah saacaddii. Wuxuu biyaha badda ku sugnaan karayaa ama uu ka shaqeyn karayaa ilaa iyo 50 maalmood. Markabkan sidoo kale waxaa loo isticmaali karayaa weerarada dhanka biyaha, waxaana uu xaqiijinayaa hammiga Turkiga ee ah in uu kor u qaado saameyntiisa gobolka iyo taageerida howlgallada caalamiga ah. Iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha jukhraafi, waddamada sida Turkiga waxa ay rabaan inay ballaariyaan awooddooda dhanka badda. Waxa ay doonayaan inay ballaariyaan awooddooda dhanka badda. Sanadkii hore markii si rasmi ah shaqada uu soo galay markabkan, ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu ammaanay markabkan Anadolu. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay markabkii ugu horreeyay ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee uu Turkiga soo saaro. Waxaa kaloo uu sheegay in Turkiga uu yahay dalka keliya ee ku yaala gobolka ee soo saara maraakiibta noocan ah. Erdogan waxa uu intaasi ku daray inay leeyihiin astaamo sahlaya inay sameeyaan howlgal ciidan iyo kuwa bini'aadannimo gees kasta oo dunida ka mid ah haddii loo baahdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Turkiga miyuu noqon karaa mid ka mid a awoodaha ugu saameynta badan iyo sidoo kale waddamada hoggaanka u haya soo saarista maraakiibta ee Bariga Dhexe. Naqshadeynta iyo sameynta markabkan ayaa loo isticmaali karayaa howlgallo kala duwan, waxaana astaan u noqon doonaa ciidanka badda ee Turkiga. Inta badan naqshadiisa waxaa laga soo qaatay markabkii Isbaanishka sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga. 70% markabka Anadolu waxaa lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga, waxaana agaasinka xafiiska naqshadeynta mashaariicda dalka Turkiga uu sheegay inay doonayaan in la kordhiyo lana sii horumariyo maraakiibta Turkiga. Markabkan waxa uu leeyahay ilaa iyo 3 waddo oo diyaaraduhu ay ku cararaan kuna soo degaan. Diyaaradaha ka duuli karaya kuna soo degi karaya waxaa ka mid a Tai Hajar, Tai Anka, Bayraktar iyo kuwa kaleeto. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibyaal ku soo afmeerayaa.